السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنتي طبعاً كزوج البرياش البرنامج كم عاوة نقطة رقم لنا من هذا الموضوع. وهي اللي أذكره يلا وقعدري عدو البرنامج كم بقول كتو عنوان ك وقضاء كسو برني أيضاً عاوة أيتهاي مناسبة نقطة رقم لنا من هذا الموضوع. وقت جيل نقطة واقعي uhiili afkahooyo ama maalinta afkahooyo aan iraahdo oo ku abaaran 12-ka bisha February ayadoo ay munaasab noqotay inaan caawa soo bandhigno barnaamijkaas ay noo joogaan marti sharaf fara badan oo nooga kala yimid magaalooyin kala duwan sida aamina muuse weyniye professor ruby master diro barre mr qaari iyo maxamed haykal ragga qaar waa reer Bristol, dad qaar waxay ka yimaadeen London, qaar waxay ka yimaadeen Birmingham. Waxayna u yimaadeen inay nagala qayb qaataan barnaamijkan caawa aan ku talagalnay in aan mataqaanno ku weydiino, kuna taageerno, uguna hiilino afkeenna hooyo, iyadoo ay cid walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay in uu qaato waajibka ama xilka ka saaran afka hooyo inuu u hiiliyo. Marka aniga waxaan ku sii fogaanay hadalkayga caawa, barnaamijku waa inoo furan yahay. sidaas ayaanu mataqaanaan kan uga maqal doonaa waxaan caawa barnaamijka noo daadin doona Mr. Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, ku soo dhawo fariinta fadlan. Aad baad u mahadsantahay Axmed Rektor, salaam calaykum makaliga naftiga. Munaasabadeena shukuri mataqaanka waa caawa in afka hooyo ay afka hooyadii in afkeeni ka waralno. Bal qorayadii, abwaanadii, iyo weliba macalimiintii academiska la jira iyaduna waxay nagu soo kordhinayaan maadaama aynu nahay dad muslimiina sida caalamino ah waxaynu ku furan doonaa aayadaheenna qur-aanka ah maxdaan yaro khaalid iimaan sheekh khaalid وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. إلهي أنا أبدأ المؤسسة على الشيخ خالد. ما دام أنا غير مصطلحي النجا هي مرتين وهي عار. مكافأة أنت هنا برنامج بالمهمية هي القضية اللي استعملت صبية وبالكتاب إلى المسؤول. أنا كنت أقول شنو واحد الدين هذا أنا مشيت
سمال مركز إيران هذا مركز دام وحير كتابته وأنا ينفت رفيق مع الصومالية واللغة لها وحكد لي جراء الصومالية وكا أفك الصومالية مركز إيران هذا قيمة أوقفة ديو ديو قول الله عن تاريخها وصومالي وحسهلا ما وتبا ذا مركز سلام في رسين والوقتين من أول الأهل والكعين أفك الصومالية أن اللوك أعوض من كيوتو أنه يكسعوته نالو بيكا تاقن تاي مركات هواي ترتم هواي ماشي التربيشن هل هو الصومالك سيلا وتوزي لاي وهي الزمين لاي اللي سوق التقل فامن اي يومت قانا بذرو منو حيكا مدين تدكا دوكا اي ونا اولا لاي هاي هاتا ذنو تاقن بك انا بصومالي عند المسيان وحنا كينا انا ايه صغريان وحنا كوكا باكريا واجعلا سنين بكسوري يو رامنا اد انو جعلا سنة برغرام مدينة ومد كان انا وايد ندعي دون تاع طبعا وانا ما نسيف انا ما لما انا ما انا لا سعوت ما تقدر انا ما ولا اقسم عليك هو يجري تاع كان تاع نسين خصو دو هذا دي لو بهذا ما لقي راه لا اقسم عليك لو تكيسل انت اقسم عليك وبديها اقسم عليك يضل اول فول دو ولا سي هو هذا اقسم عليك ترى بدنا نقطع اسكو يعني لكن قلنا هان كمد الأسوق يعني ما له الأسوق يعني هو كم كتب الله من تلك الوقت اللي يسد هذه بلو قيدي إلا ما هذه أنت سعوتي وقيها يعني مترانا مدكوري وقيها مدكو بعي وقيها مدرسة قال الله مركي لك الرئيو أبصى مالي قولي واتاقيا وأنا جريا أنا أني إلا تايحت أتفايس هان إن عرور تاينا يجددك أنا أبصى مالي سيفا أقوني لبرو سيفي عن روبرو إلا استقام تقانا جدك بوري وأنكم المريكنا وأنكم أفضنا وأنا قدونا أفصام عليك ولا لي على أنكم تلقل المشان فضل سألو إن عبد عمريكا سألو إن تنفحي لها لقرب وأن كنت لها مجمع عمارة صديق والله ما نبهنا لكم عن الله سألو هذا حبيب الناس أعطب ما سنكاي عمر صبرية سألو إنت ومدين الله نحي بغنهان يتين هم بإن دكا مرتدى مقالة الوئينة دعني سألو نبو مكان ميلها تنا صلاة يسكي ونحسبوها اللوزو دوية نور تعاوة تينا لقلين عن سكين برو دوك عن محاكري نكوهينو نهدان كبلابو نكي بصوصكي وعبتو غادي هومي بروفسر هومي وكتو خاصو عبو الصومالي وعنا قلقا وحا كوحيقا ديموز ديسيوتيس ديموز أسل كيسو دلسي ديسو وغريك وحبرت عبو الصومالي وحا نما عالنو عبتو غادي هومي marka waxa la yeegdoona qofka af Soomaaliga baranaya iyo sida uu u arko in leego luqad ka dhayn baranayo in waxa kale isna diga barre isagu caawin laba ka mid ah wax qoran doonaa buug uu qoray oo yahay sahal oo ah barashada baabuurta marka isna arkasho waxa inoo xiga in Khalid Chama in Khalid wa Everston in wa qara awno ka hadlo doona qoritaanka afka iyo dibka ay afka ku hayaan ee wana bal in course doona way doonaa dibaad ku dhaqaa afka ee ku hayaan ee ninka ugu koonaya waa ee maxamed haykal maxamed haykal waa qoraa waana kabiya ee runti waxaan qoray nimo buu qoray waxa ka yaala mid uu qoray qaadka inna ee buqriga xunqad ka balisna sadan sida wax loo qoro marka uu qorayo sida looga faa'iido karo dibaato ee ka horimaada ayuu nooga sheegay ee qolba ka caawa inagu gelinna si aan halka ugu bilaabo kuntii ee sabri wuxuu yahay caawa af Soomaaliga uu bixiyay meel kale ku jirna waru ee caawa uu ku jirna oo ku wada jirna oo ku jidda wax walba laakiin qoraal baa loo baahay hadaba qoraalkii ee bal aan ka bilaabo waxaan ku bilaabayaa xaalad ee marka lahjadaha laga tago laakiin qoraal baa af Soomaaliga kale loogu dhigay qoraal ku stand up leh ee bal khaldu xadoon inuu naga dhaafiyo ee qoritaanka afka Soomaali iyo dibaacada ay afafka ugu kala ugu hayaan maxaa keenay halkay ka dib khaldu salaam soo dhow walka waxa ka mid ah gaaray madaxda ee intii waxaan idinkii noo intu khaldu soo fariisagayo waxaan la joogtay wariyihii weynaa oo iyadana programka kamid ah yaa aamina muuse wiili oo wiili dadka aan ee madax hawleeba tiifiyadu ma ka daawanaa laakiin mar caawo iyadu ma oo live ka ino joogtaa hadii ala hawada la qabaa ha soo dhow xal salaam aleykum
runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa madashan quuxda badan ee cid kasta oo taageertay ama soo abaabushay. Waxaan runtii ugu mahadaa runtii si gaara welibaan ugu mahadnaqayaa axmed oo runtii aniga igu soo casuumeen madashan. Runtii sharaf bay tahay inaan axmed si gaara ugu mahadnaqo axmedaga runtii sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba xaflado noocaan oo kale runtii qabtay. Khiyaarta kale ka timid gobollada kalena runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marti sharafta kasoo qayb gashay iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigooda qiimaha leh ay madasha kusoo ajiibeen inay yimaadaan. Runtii ku dheeraan maayo, laakiin waxaan dul istaagi doonaa un dhow erey ama dhowr qodob oo runtii aan isleeyahay waxbay ka tali doonaan mawduucaasi qoritaanka afka iyo dhibka qoraalada afaf kale ay ku hayaan. Runtii markaad eegto burburkii dowladdii dhexeeya Soomaaliya 1919-kii waxaa saameyn weyn oo runtii la isla qiraaya ku yeelatay afka iyo horumarintiisaba. Kadib burburkaasi waxaan anugu ka mid ahaa intii ku garaadsatay ee wax ku baratay af Soomaali. Runtii sooca oo waxbarashadii markaa aan anagu dhiganaynay af Soomaali nagu dhigi jiray. Af Soomaaligu markaa kaalin weyn ayuu ku lahaa bilowgii waxbarashada, hadday tahay afkii erey bixinta iyo hadday tahay afkii dhismaha ereyga ayaa runtii wax lagu baranayayba. Taasi markaa waxay kaalin weyn oo runtii aad u qiimo badan ku lahayd in af Soomaaliga naxwihiisa iyo higaadiisa iyo dhismihiisa runtii si fiican oo qurux badan aan u barano. Af Soomaaligu runtii marka laga hadlayo qoraalkiisa waa af hodan ku ah dhinacyo fara badan oo sokeeye iyo shisheeyeba isla qireen, gaar ahaan welibana xagga ereyada maansada iyo guud ahaan sugaantiisa marka la qorayo iyo marka la akhrinayaba. Taasi markaa waxay ka dhigaysaa inuu af Soomaaligu yahay af fac weyn oo dhismaha weeddiisa murtidiisa iyo mahmahdiisaba laga garan karo qarniyo fara badan in lagu soo hadlayay. Taasina markaa ay tahay runtii af Soomaaligaasi marka la qorayo qofka ku soo bartay ama bartay af Soomaaligaasi yacnii dhismihiisaasi inuu aada uga duwan yahay. hase yeeshee markaad eegto maanta iyo waqtigaasi burburkii dowladdii dhexee Soomaaliya, runtii waxaa in badan soo baxay qoraalo fara badan, waxaa soo baxay qoraalo fara badan oo runtii dee taariikhda galay. Marka waxaynu eegaynaa qoraalkaas soo baxay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexee Soomaaliya iyo intii ka horreysay tayadooda iyo dhismahooga, marka waxay noo caddaanaysaa runtii in wax badan ama isbeddel fara badan ku dhacay. Afku markaa haddaba ma helin cid taageerta ama hel la garab istaagta marka laga yimaado qorayaasha Soomaalida. Waynu odhan karno runtii kaalin aad iyo aad u weyn ayay ku lahaayeen kobaca iyo jiritaanka afkaba. hase yeeshee waxaa taas barbar socday dhibaato kale oo qalabka casriga internetku uu ku lahaa qorinta af Soomaaliga, oo runtii iyadana aan xagga dambe aan runtii ka taataaban doono. Sidaasi daraaddeed waxaan dul istaagi doonaa markaa dhowr qodob oo aan isleeyahay markaa waxay wax ka tari doontaa ama ay wax ku kordhin doontaa tusaalayaal aan si toosa usoo qaadan karno. Dhowaanaha waxaa socday dood runtii dhex taallay qorayaal fara badan. Qorayaashaasi markaa waxa iyagu ay keeneen doodo fara badan oo ah sida af Soomaaliga loo qorayo. 27-kii markii af Soomaaliga ama far Soomaaliga la qoray waxay ka mid ahayd guulihii ugu waaweynaa ilaa waqtigan maanta aynu joogno. Xukuumaddii Soomaaliya ay runtii ay gaadhay, runtii marka laga hadlayo waa guulihii ugu waaweynaa runtii ee ay gaadhay. hase yeeshee laakiin af Soomaaligu waqtigaasi lagu dhawaaqay qabyo fara badan baa jirtay. Guddidii af Soomaalidu af Soomaaligu waxa ay markii lagu dhawaaqay ay soo saareen shuruuc iyo nidaam iyo habdhis loo marayo marka la qorayo af Soomaaliga. tusaale ahaan, xarfaha af Soomaaliga ku jira laba laabma waxay guddidaasi noo sheegeen isla qirteen markii ay baadhid iyo ku sameeyeen lafaqur fara badan inay ku soo koobeen 7 xaraf oo keliyaati inay yihiin 7 xaraf ee laba laabma af Soomaaliga dhexdiisa marka laga hadlay. markaa 7-daasi ma yihiin 7 keliyaati ee laba laabma, mise waxaa jira xaraf xuruuf kale oo af Soomaaliga marka la qorayo laba laabma? jawaabtu waxa weeyaan haa, way jiraan. laakiin waxaa shardiya oo sharciya in loo hoggaansamo ama la raaco nidaamkii iyo qawaaniidii iyo shuruucdii ay dejiyeen markaa guddidaasi,
runtii ahayd toddoba xaraf oo keliya hadii inay yihiin toddoba xaraf labanaan. Haddaba qoraha Soomaaliyeed doorkee buu ku lahaa ama doorkee buu ka qaatay yacnii dagaalka ama tayeynta af Soomaaliga? Sidii aan horoon sheegay, runtii labada Afrikaan oo kaalin aad u weyn ayay ku lahaayeen dhismahaasi. Laakiin waxaa haddana barbar socday in qorayaal fara badan ama dad fara badan oo wax qora ay afafka shisheeye marka ay la qorayo af Soomaaliga, af Soomaaliga marka la qorayo ay ku laadhaan ay ku daraan. Su-aal waxaan u soo qaadan karnaa, waxaad arkaysaa buug Soomaaliyeed oo qoro Soomaaliyeed qoray oo buugga gebigiisaba xaashida koowaad ilaa xaashida ugu dambeysa ay far Soomaali ku qoran tahay, hase yeeshee laakiin magaca qoruhu ku qoraya af Ingiriis. Oo tusaale ahaan Axmed oo kaleeta hadduu yahay magaciisa ama Maxamed uu yahay oo uu qaadanayo a-yaha oo af Ingiriisiya halkuu ka qori lahaa a-yaha. Marka taas waxay kuu tusaysaa afafka kale runtii ama af Ingiriisiga ha noqoto ama afafkii kale qoraagaasi wax ku bartay saamaynta ay ku yeelatay markaa qoraha ay ku tusaysaa. Marka afafkaasi haddii sidaa loo qoro oo sidaa loo joogteeyo waxay ka mid noqonayaan ku marxayaan runtii ay ka mid noqonayaan af Soomaaliga marka dadkii dambe ee baranaya. Marka dhalinyarta dambe ee marka wax baranaysa ama la kawsatay waqtiga dambe casriga internetka iyo social media ay saameynta badan ku leeyihiin af Soomaaliga, haddii ay u arkaan markasta marka Maxamed la qorayo buugga ay ku arkayaan ama afka ay ku arkayaan ay tahay M O H halkii ka arki lahaayeen M A yacnihi agasta maxa, waxay noqonaysaa wax markaa la barto qorihii dambe markaa uu barto ama dadkii kalena ay ka bartaan. Marka waa saameyn ay afafkii kale ku leeyihiin. waxaa jirta erey bixinno fara badan oo runtii afafka kale ay nagaga yimid oo qorayaal fara badan oo Soomaaliyeed ay adeegsadaan ama ay qaataan. Waxaad arki doontaan buwaag fara badan, aad ku arki doontaan ereyga table of content oo ah tusmo markii la micneeyey in qorayaal fara badan ay buwaagtoodu iyagoo awal ilaa aakhir ay Soomaali yihiin. haddana markii tusmada qorayaan intii ereyga tusmada iska daayeen ay qoreen table of content. marka waxaa ku tusaysa ama kuu cadaanaysa dhibka ama qoraalka far Soomaaliga marka la qorayo afafka kale ay ku hayaan ama ay ku leeyihiin. waxaa jira oo runtii iyadana mushkilad weyn oo runtii afafka kale dhibaatooyinka ay ku hayaan ka mid a markii la qaadanayey af Soomaaliga fartiisa la qorayay waxaa la qaatay laatiin, laakiin laatiinka lama wada qaadan, waxaa laga tegay xuruuf ka mid a laatiinka. su-aal ahaan iminka p iyo z iyo v waxaa ka mid yahay xuruufta laga tegay ee aan ku jirin marka far Soomaaliga la qoray. hase yeeshee waxaad arki doontaan ama dhacdaa marar fara badan qorayaal Soomaaliyeed oo runtii ama websaytada ha ku qoraan ama wargeysyada ha ku qoraan ama buugaha ku qoraane markay sheegayaan page number 2 ku oranayaan ama buugga lixaad ama buugga tobanaad halka ka odhan lahaayeen ayaa waxay buuggii af Soomaaliga ahaaye dhammaystirnaa ama maqaalkii dhammaystirnaa af Soomaaliga ah waxaa ku dhex jira ereyga page number. waxaad ka eegtaa buugga ama page number markaa wuxuu qaadanaya p dii kululeed buu qaadanaya waan af Soomaaliga meel ay kasoo gashaa ba aanay jirin. marka iyaduna waa dhib kale oo runtii ay ku hayaan walaaca maanta ee hoos dhaca af Soomaaligu runtii waxaa qaba qorayaal fara badan. waxaa soo qaadan karaa qoraaga la yidhahdo maxamed baashe xaji xasan ayaa ka mid a qoraayada runtii qaba in ereyadaasi runtii saameynta ay ku leeyihiin af Soomaaliga ay marmar ka dambeysa ay sii badanayaan. waxaa ka mid a qoraaga caanka idaaja oo runtii isaguna qaba in erey bixintii iyo af Soomaaliga soo ahaa dhibaato fara badan ay ku hayaan afafka kale oo marka laga hadlayo dhinaca erey bixinta iyo marka laga hadlayo dhinaca maxaa hege afka. tusaale ahaan erayo fara badan oo ayagu u ka eegay idaaja, u ka eegay dhinaca maxaa hede sugaanta, buu ka eegay dhinaca afka iyo dhismihiisada runtii uu soo qaadanayo ereyinkaas iyo waxyaabaha soo dhamay runtii waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ama mushkiladaha afka ku keenay. waxyaabaha kale ee runtii iyadana muhiimka ah waxaa ka mid a magacyada marka laga hadlayo marka uu noqonayo qoraalku qoraal rasmi ah iyo marka uu yahay qoraal aan rasmi ahayn kala duwan. tusaale ahaan marka qof ehelkaaga ama asxaabtaada ama
شقاق أدو ذاكتان أد سوشيال ميديا كتشاك رينسان أما أد لو ذاك يسمح هذه معلومات خصها بسر وحلقية أبا إريف ربضين أد كسوكو بسر أما أد سوكو بسر هذه هو كوه سنية وقت فربضان إنه بمسيقى تاس مركا أفكي اللي افتقي دي وحكو حيسا سامين فربضان ولقى سوء ديها أما لقى سوء كياني أفكي كلمان سؤال هان مركي نقوري نستاحيد social media habar kan horeena dad qof la hadlayno waxa laga yaabaa inay noqorno asiyaha iyaba oo iska soo koobna waana sax marka day qof aad la chat grams asiyaha laakiin marka duu qoreyso ama maqaal qoreyso oo maqaalkaasi uu magasiin ku soo baxay ama warsiido ku soo baxay ama uu buug ku soo baxay hadaa slat sidi uu raqaato adigoo dooniyay daawud inaad qorto adigoo dooniyay saaxiib inaad qorto adigoo dooniyay inaad qorto laakiin oo aad iska soo koobato waxay kamid tahay marka falsafadii ama aragtidii afafka kale ee runtiina inay ku saameynayo ama social media ku saameynayo marka taleefankeeduna iyaduna waa saameyn kale oo runtii jirta haddaad eegto maanta aad wada eegtaa degelada ama websaydada Soomaaliyeed oo dhan mid aanad ka soo helaynin ama qoraal la qoray oo aanad ka soo helaynin afshishayo ku jira mid سؤالهان جيبوتي مركي قريان إثيوبيا مركي قريان محمد مركي قريان إسكا بدا بدا إيريا لكلا يجو توسكا وسو قادان يعني رمتي أفنجريسي قاما في عربية رمتي وحان كميدا هيدتكا آد كوتا غيرا أما رمتي لن عسان إن قراه سوماليا ولا ترتم قريان شاندوك ماركو كو قريان في سوماليا هدو أفنجريسي كو قريان وادي وابافكا لي لكن هذه قريان سوماليا وبان بحي oo doonaya inuu af Soomaali soo wax ku qoro waa inuu marka afka u heeliyo oo uu noqdo afkaasi afruntii sooca oo qiimo leh oo erebixintiisa higaadiisa naxwihiisa wax kasta uu eego higaadu ama xarfaha labalaama runtii waxay ka mid yihiin mushkiladaha ugu badan ama dhibka ugu badan ee haysta qoraha soomaaliyeed maanta ama dadka wax qora marka dadkii hore ee runtii soomaaliya ku bartay in yar oo tayo leh qoraalkuuga marka ay qorayaan waad ku raaxaysanaysaa laakiin dadka dambe oo dhan markii wax qorayaan qoraalkuugu dib isku sii deysay marka taasina waa mawduuc kale oo runtii dee madasheed iyo waqtigeeda ayaa in lagaga hadlo runtii xaboon guddiga gabagabadii runtii waxaan ku soo koobayaa daraasado fara badan oo laga sameeyey baa jira af Soomaaliguna runtii dad badan baa ka dardaar wariyo oo runtii raahdo adee uu sii dabargo-aya ama uu sii dhimanaya laakiin anugu waxaan ka mid ahay dadka aan ku tagsanayn taas laba tusaaleba maansada soomaaliyeed waxay kaga jirtaa runtii kaalin weyn inay af Soomaaligii hore ee lagu hadli jiray ay runtii noolaysay oo joogsay yacnii joogsay markaad ka eegto social mediahan dambe ama warbaahintan dambena runtii iyada laftigeeduna kaalin muhiima oo aan la dafiri karin oo qiimo leh bay ka qayb qaadatay ee barashada far Soomaaliga sida loo qorayo oo dad fara badan oo qurbaha ku nool ama dad fara badan oo runtii qurbaha ee wax ku bartay oo aan nasiib u helin ay iskuulada u tagaan waxay ka bartaan af Soomaaliga maxay ahayd social media ay degladaas laakiin waxay u baahan yihiin inay bartaan shuruucdiisii iyo bismihiisii iyo higaadiisii iyo af Soomaaligii saxda ahaa marka qofkii isagoo baranaya hadduu la jaan qaado oo la barto waxyaabaha jaban oo dhan dee waa mustaqbalkiisii saameyn ku yaabaysa marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashii martida sharafta leh ee xafladda inoo soo daadisay ama intaasaan ku soo koobaya aad baad umahadsan tahay Khaalid Jaafar su-aalaha uu way gudabaysiin doonaa hadii allah uu ku ogolaado marka waxaan isracin doonaa koorta hadalka runtii waxaan kaeli ooga saalin wuxuu ka mid yahay welimaan arag qof barfeeya dhigaalka soomaali waxaan ugu dhaa ku dhaa marka ay dhigaal barfeeyay waxaan aynu u naqaanay inagu literary critic mudaha kale weyday uu raaxda isku dhaafay su-aalana waynu koobi jirto hadda bal af Soomaaliga uu ka hadlay saalin dhibaatada ay afaftana ku hayo weyn arag فهذا هو بنسيت خوف على المرض برر ما دام في سومالي انه مستوى بيني بنروح عند دوري هنا نعرفهم ديموس انسيوتيس What is like learning Somali language? I bet it's very easy, isn't it?
Dimos. Salaam alaikum everyone. Alaikum salam. I'm not a specialist of the language, but with the help of my teacher, Professor Rumi, with small steps and a lot of study, I managed to have some kind of progress. And as a European, I can say it's a difficult language, it's not something that you can learn from one day to another. If it was English or French or Italian, something like that, probably it would be much easier for me. Because Greek is very close to the European languages. But I have written five lines on a piece of paper, so it won't take so much of your time. Μαγαίνω ο αντίμος όταν βαλτά σωμαλίγα μαλακικίγα ο Προφέσορ Ρούμι όταν γελαχάει γαβάιγα σωμαλίγα ραγιούγας ή ο Σαΐτ Μοχάμετ όταν ο Σωμαλίγα όταν ο Κούρουχ Μπαντάνιαχάει. Όταν είναι Μουσλιμ, να τελειώνα ο Μουσλιμ. Μουσουμπία. That's all for me. Please, thanks my professor, my teacher professor. Thank you very much, Dimos. If I ask you one quick question, we're going to have other questions later on. How does it sound like Somali language for that Somalis are speaking? I don't understand a lot of things, but it's, I think for a European, it's an exotic language. Every exotic language has some kind of poetry. Also, it's I was amazed from the depth of the literature and from the poetry of the language. So, and I find it a very difficult task. That's why, because I'm from my nature a bit of a go-getter, so because I saw something very difficult, so I try to manage to do it with my help of the professor of the course. Thank you very much. So, after we did this, Asha, in Nigeria, we have been forced to enter and call you. We're working on Somalia, probably. For me, we had a team. Think about Asha. One of my friends in Nigeria, we used to work together, and he told me, I said, what a sound, and he said, you guys, you're like a bear. So, I think it's without now, so I'll be glad to be here. And let me come up, second of all, I'm just on the window now, and Mohammed Haykel. Mohammed Haykel, Liverpool, Okoriba, Kayala, and Warm Gabia. One for but I want to cut off a poor geese in the bow for you. I have a hunger. But Mohammed, you know, Mahana had kept the bay booger at Mosha Rado, and Willie Bear, Stout, the one cow party. You must have a Sarah High, so Booger Mohammed when I read in Marpu Diga and Bosha Haya in a year of Mera Lomaya, Maka, Celtic, Gulifty. سنتكلم كل مرة نسأله قليل عام أسبوع سيافقة سأش عدو مركن أسود وهذا ورطة وبوجي وبوجي تنبيه أما بوجي لو هذا مرة وحنا ودون لبس أحسن كيف كريه ورطة قرآن بدن والصومالي صوب حي سنة دي تبي واحد قلت هي إنه ترمى يوم قرآن هو حساسات قرآن كل سنة وهذا كرديو لكن واحد قال ويرى أخص كلا أخصنا يوم يقولي بتخيل حيلا القرية. عن صدق الله الرحمن الحجي أنا أحسن خارج الجامعة إنه يهين نقر في يقر الله. سير الله حلاك ده وحلي سجوي دي يقر القنوع علمي وهو وحين قرينا أنا ونقضوا واحد بري
marka la shaandeeyo dadka dambe wax qori doonana ogaan doonaan in laga dambeeyo oo laga eegayo wax soo qoran marka buuggan magaciisa la yidhaahdo hanqad erey bixin aan idhaahdo magaca ereyg waa erey xerubna lalahoo soomaaliya macnihiisu waa onkod deegaanada qaarna gubac baa looga yaqaan onkodha marka onkodka waxa lagu sifeeya weliba kala idhaah hanqadku waa onkodka ay jabaqdiisu ama sanqadhiisu xoogan tahay sayid maxamed cabdilaxsan waa kii lahaa onkod wuxuu leeya hanqad iyo erigoo lasa lakin wuxuu macnaa ka hadlaya inuu yahay wax sanqad weyn bixinayo aan ahayn onkod keliya mood hanqad ha galaacday iyo ugu dhoodaaday alaa xal waxaa nagu socday in ereyada soomaaliga aada u lumayaan ama xoogga saaro soo noolintooda buga waxyaalaan ka hadlaya waxa ka mid ahaa adeegsiga ereyada vocabularyga ama hore ee rasiinka ah oo inta badan qoraalka ku yar qoraalkan maadaama ay badatay mediaha iyo social mediaha iyo meelaha wax lagu qoraa ay fududaatay in la fudaydsado ereyada adeegsigooda marka haddaan matalan su-aalo yar ka soo qaato muxuu ahaa sida ereyadan rabay dadka bal in marka qofku akhrista ay buugga arko kala soo dhex baxo su-aalaha imaankiisa ku dhaliyaan baan rabaa inaan in yarida ka xasuusiyo ereyadaas aniga buugga nuxurkiisu uu maaratay yahay mawduuc ballaadhan oo nolosha guud ee bulshada soomaaliya si guud u taabanaya qofka iyo akhristaha ayaa buuggana usu daayaan jeer oo dhahdo bal wax ka soo saaro wixii maaratay akhristiisa wax kaaga soo noqdaan qayb yaroo tusaale yaroo koobanba wax kaga hadlaya sheekada gug waxay ku dhisan tahay wiilkaa yare asalkiisa isagoo toddoba jirkaa ka ambaraya qoyskooda oo meel baadiyaa degan ambadka wuxuu markaa u gelayaa qoys kale oo ay colaad kala dhexaysay qoyskiisa halkaasoo dhibaatooyin badan uu ka mutaysanayo marka sheekadoo bilowgeeda ahaa qayb isku xidhka sheekada xaggeeda hore dhaca ku jirta waa waxay ka hadlaysaa wiilkaas adeerkii iyo aabihii oo sheekayna dhex marayso markaasoo xilli iyagoo ah niman xoola nimaad xoola dhaqataa geel bay waraabinayaan geel iyo waxaana sheekadiisi way ugu badantoo geellihii baa kasoo jeeda oo laga raadhaan doonaa inkastoo buugu geellihi iyo deegaan kastaba wax ka taabanaya oo looday ka hadlay berliina ka hadlay marka markaasa waxaan halkan qoraalka intaa waxaa doonayaa bal eriyada halkaas ku jira inaad idinkuna ila dhuxdaan marka intaa sheekadayna soo qaadanaya waxa weeye jiilaalkii ka horreeyey arooska guhaad iyo yuusuf ayay maalin geela wada arooriyeen hore iyo guhaad ceel shubaalaha oo ragga xooggeliya oqolaha ka lowlabaan ayaa lagu horay marka oqolaha shubaasha lowlabka eryadaasaa rabaa baryadana maaratay qofkii raba inuu maaratay uga jaabi doono hadii laweydiiyo hurri oo kolkaa labo wiil oo midkood uu heybo yahay ifka u joogaan ayaa gudaha ku dhaadhacay si uu dawliska ugu soo tuuro guhaad oo isagu doob ahaa shinkaasoo kale haddii hadalka loogu heysin geelu maxrag cabo isla ceelka ayihiisa waxaa tumnaa awru dhaana kuwaasoo ay garwadeen habla gashaan tibaho guudkuu tidcan yahay guhaad ilqoodh ayuu ku eegaya hablaha horeysa waxaa uma jeedin oo waxaa uu naftiisa ku yidi dhiirigelinayay gabanada uu dhalay inay maalin aan dheereen gaashan qaadi doonaan waraabinta geelana ay ka furan doonaan hure kolkaa wuxuu ku heesaya markaa ceelka laga soo saarayo dowli wadaanta isagu wuxuu ku heesaya intay gabanadu gaadhayaanay gaamur hayaan waaba laba guyaman anba u galo laba sanaa ka hadhay intay hawsha ka furanayaan dawila sheegiya bal maa iska sii adkaysto halkaas sa ka soo horjeeda ninkan doobka walaalkiisa wuxuu ku heesaya hablihiina u arkay ay u eeg taagan yihin waxbuu rabaa inuu fariin maldahan u gudbiyo walaalkiina wax dareensiyo de ninka guur buu damacsan yahay marka isagoo dhe habla kala hadlayo inanku maarata la hadlayo wuxuu yidhi guga maanta ah guursan maaye waxba gabadh yahay garbasaartiiyo guudkaylon heesahaas dhaqanka ah ama heesawleeda geela lagu heesiyey iyo tusaaleyaal kaloo ku dhex jira iyo ereyada laftooda xulashadooda waxaa uga dan lahaa in bal waxaan la qoraya qoraal ka soo baxaya uraandisia qoraal ah soomaali yani in wixii la lahaado dux lagala soo baxo dhismihii ereyga iyo soo noolaynta ereyga waxyaalaha igu dhaliyana waxaa kamid ahaa waxaanu arkana qoraalka in la fudaydsado oo la doorto wax la yaqaano dhawaaqadaysiga iyo ereyada fudud had iyo jeera la soo celceliyay ereyo had iyo jeer ku badan maalin hadalkeena maalin hadalku waa waxaan ereyada markastan isticmaalay afkeena ku badan marka sababahaas ka mid ah sababaan ugu doortay buuggan waxaa kaloo dooda iga soo noqotay magaca oo dad bani weydiiyeen maadaama lahjada deegaanginada soomaali kala duwan yahay maxaad u qaadatay oo
halkaan mitel rada adada ay hanqad waxa raw in gudo hanqad raw in waxa ku dooday inuu waa inay Soomaaliya isla galay marka adigu dhawaaq dhawaaq oran kartaa eriga waa halka dumeyra waa oran kartaa madaw eriga isla qasnaa eriga Soomaaliya raw oo dhawaaq wayo xataa adigu qorto oo adu raq ku kartaa waa deewan waa hanqad waa dhawaaq taasina waxa doodana waa tarbiyana ugu jawaabo kulli su'aasha salaaga habari u tiwa intaas soo gudbaa aad baan mahadsantahay maxamed runtii su'aalo badan baa aynu weydiin doonaa xaaladii maxamedda sii diyaarsada waxaan malaynayaa qoloyinkiisay wallahi jirwaan la fadhiyaa marka su'aalo badan waa in la weydiiya caawa bal waxaan intaynaan u gudagelin professor runi iyo aamina museyna u gudagelin waxaan doonayaa barre inaan isna ku shuuli weyo barre wuxuu qoray buug la yidhaahdo sahal barrow nooga war buuggan sababta aad u qortay maxaad ku kalabay maxaad uga jeedaa sideese looga faa'iidi karaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ilaa baad maanta caawa inaan soo dhimaano magaalada Bristol midda labaad maanta oo loo dibaatiriyo iska maalinta caalamiga ee afka hooyo runtii ah maalin waxtar leh maalin qiima leh oo bulshada soomaaliyeed ay dhammaantood isku afgaranayaan afka soomaaliga runtii waa maalin waxtar leh oo la doonayo in mataqaana lakajiro waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii madasha quruxda badan sida wanaagsan isu agaasimay waqtigeeda waan u mahadcelinayaa ayagoo aad u mahadsanyahay waxaa kaloo mahadcelinayaa aalina muuse welele runtii barnaamijkan caawa ah ima qashintay inaa kasoo qaybgalo ooga imaado magaalada London runtii aad baan iyadana ugu mahadcelinayaa haddaysan casumi lahayn caawa marasha quruxda badan may maan lahayn dad badan oon aqoon horan ula kulmin aqoon yahanana lama kulmi lahayn iyadana fursad qaali ayay ii tahay inaan aqoon yahano iyo waxgaran soomaaliyeed aan la kulmo oo aan fikradahooda kala duwanno runtii waa munaasabad qaali ah sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa axmed maxamed gurey oo ah runtii nin qabanqaabi ah oo ugu socsan laftigiisa soo qabanqaabiya bulshada tan dhalinyarada kaleeto runtii isagana waan u mahadcelinayaa haddii aan usoo laabto ahniyadda aan dulistaaga aan umid caawa waxa weeyaan inaan soo bandhigo bug cusub oo la yidhaahdo sahal oo ku qoran afka soomaaliga af ingiriishiga taas oo bulshada soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto muddo badan ayaan yurub joogay waxaan arkay soomaali badana markay imtixaanka gasho runtii ay aqoontii fahamki weyn leeyihiin laakiin cillado yaryar fahm yar oo gaara oo calaamadaha aysan fahmin inay ku soo dhacaan anigoo kama imaan qof bartay baabuurta wadistooda iyo laakiin academic ayaan kusoo bartay waxaan bartay cilmiga information ICT information security waxbadan daboolaa ka qoray marka baahidaas si aan u daboolo baahida soomaalida oo qabto ayaa waxaan alifay inaan buugan soo saaro buugan runtii aad buu u badan yahay 400 iyo buugta ay qoreen diigan cilmiga wadankan way adagtahay qofka soomaaliga 400 buug inuu akhriyo oo walaa u fahmo oo imtixaanki karo waxaan soo wada akhriyey waxaan soo saaray oo 900 baan kasoo dhigay iyadoo aan ku soo koobayo muhiimadda qofka markuu akhristo nabarka intuu u baahan yahay buugtii waa la qiimeeyey waa la fiiriyey wuxuu maadgareeyey inuu mataqaanaa baahidii imtixaanka mid awoodi karo waana buug horeeyey oo afka ingiriisa ku qoran taas waxa weeyaan soomaali badan oo dibadda ku nool ayaa u baahatay inkastoo aan hadda af soomaaliga aan lagu geli karin luqadda imtixaanaadka laakiin haddii dadku communitygu ay baahidaas ay daboolaan oo ay dacwado badan geystaan fursado ayay u helayaan inay mataqaanaa ku galaan afka soomaaliga runtii buuggan wuxuu ku saabsan yahay xeerka sharciyada socdaalka wadooyinka socdaalka wadooyinka qofku ma aha inuu keliya barto holland oo keliya ama uk oo keliya ama canada oo keliya dhammaan standard qodobada astaamaha sharciyada jidadka oo dhan waa inuu qofku yaqaana waa inaad baabuurta ingiriiska markaa qaadatid ama warqada fursada baabuurwadinta waa inaad fursad u leedahay inaad wadi kartid wada kaleto sidoo kaleto guud ahaan wadooyinka noocyada ay u kala baxaan wadooyinka wadooyin wa
حاجة لما تقعنا موتوي هاوي لما يقول كلا توما تقعنا حافظها وإذا حوار أقعنا حلو متلقلي وتحصل أباهن إنه قف أغي هاي ماشي أصاقل أنت سسوق لين إنه أغي هاي بارك تصي وح وتلمانه يو يهدي تراف لايت قوي مانه يو إنه أغي هاي ويراي سبيد كي يو تلوي كلا سيلة يوم تقعنا عرامة قعنا حجنا والله يو وحسوق لين توما مجدك هاوي مكانه ما رياي وأنا متقنا حوالي عدته. سيدا كلاته وحجر ودوين لقال لي هاي يودوين أتعدوا قلنا له هاي. إن الوقت هاي جد كان باور كي معنا كتبت ولا هاي هدو إسكوس هاي لعية إسكوس كإنتين. كنت وابوك تيارة أنا ما كان بقول كم هاي لا بقول في البنش وأنا بوك آد وأنا أحسن وكنت قف آخرية ولا ما تجاي مني لوري توقف بعد التعب بس. لكن تعرف هوايا إنه تيار لي هاي بان فيلا يعني مالا بدل هذا معنى الجاسرين إن هولندا أما يوكا لكن هولندا بعوض الجاسرين. مثلا لما قلت ما دام عربوك كانوا يهبوا غوري وعن جلالها إلى الهدف السيو تبدأ يقول عصير تي أمين موسى ورنتي عن جلالها إلى سيد الجاسرين. أي فصل إيد هاي اللي فصل كان الجاسرين أنا أفصل عن جلالها وحي كلمة أو وحي لو قدر يكره أي أي كسر كسر Somalia, Sudan, the Halbu Shay, Tajumi, and everyone who had given the reflection, reflector. Well, I think I come from Somalia, San Hushetti, and everyone who saw the name, or Mubi Hale, if Til Ali, or Kadim Ali, the Greek around the Prunty, and well, and everyone who saw the name, or who took off Kokoliko, Tasno Haleha, and the Gudoa, who he tell it to Sala, or feedback that, or Jalala Kahala, or Master. سيدك أنا توم، بنشوف كل حبة له، مكان هجعله، غير هون أي كتب ديني هين، وهذا كبرستو، إحنا نادانه إيشي إنه غير هون نهاية، عصر كير هون كير ميت، عصر كير هون ما كير ميت، وحاجرة، بوك أقارن من هذا، هذا يكسر أفتحه، دبعته بدل إياه جثة سوالة يعرضه إلى سال أفك، اللي هو ده كل شيء، وهم بتن أفك ولا تسك، وأنا كير ما يكان أفك، ما كواحد أركين. إلى إسكندرك والدك عروته أي عرقتها. شنو قالته؟ معلمي محجرة برايبرا أو أردن الصومالية محبرة. سأل أندي أي جروا أيين اليوم بدل إلى وش هي أفضل هون. فهمتي؟ صدق كل قريب كل جواني هو ترجمة أو كل ترجمة أفك الجولة ده أفك الصومالي صعبة وصلحين. تعرف حول جدا صومالي وحويه واستنى حاجة قريبة بدل ما كافر يوم قوي واستنى على وحاسكوت كنت دارني إن المن حاسكوت كانوا ما نسكوت كان السنة حتى سكوت اللي بدك قلته أن دبوا عصريني في الدرج هني كده من حاجة على هنا كنت نسيه ولكن أحمد يعطون أحمد أحمد أنا اللي بعد عندنا يعني وعند أحسنتي السؤالين اللي جوابينه وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن وحن همتي أفكو وقعد كم دا نوشا من كرنت الله الله وحن كسو دوين دونا بروفسور هومي ويسو كهالي دونا أكاديمية وحن أفكين لقاها من أفكين هذه أدو غريبي هاي همتي قبيل ولي قبيل أكسي لكن وحن كره قبيل أنا هو أهو سيدا الله نحسي قبيل قادي تبيبو وحن كهالي وحن كهالي وحن تكياش دولا وحن كويسو تبيا وحن أفتاها قراتشل جيل وتواوع كل بيها لوت واستباحة فعلا. متى أولينا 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 هيلو إنت صوم عندنا جسيس عطان ضوء لنا إنه تاعي تاعي وحنا كنا حيندونا واو صومالي مش فاهمين. بل بحنك سود وين يا بروفيسور رومي إنه نقول رمو أكاديمي جوبلات أو صومالية وحنا تاعي وحنا تاعي تاعي هوشون وحنا قطان يبغى حق صومالي بسم الله الرحمن الرحيم
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمر كرو ما هذا نقع مدرك حطور وحفلة دانسوا أبابلي. القصي المعني تعلمي أفكاري. حكروا وما هذا نقع سوق الجريشة برنامج كان. ولا أنتوا دوسوا سرت قليلين برنامج كان. أنا يوم حكم إذا هاي قيب تعلمي باريستا. أكاديمية قبلت كم صومالي. قارهان وحان قبين كأحي قيب تقابلوس. sidoo kale toban sano ayaa macalinka ahaa iyo cilmi baare jaamacadda leylan ee dalka holland sidoo kale waxaan ahaa macalimiinta jaamacadda soomaaliya qaybta luqadaha sidoo kale waxaan ahaa guddigii qaamuuska ee af soomaaliga ee akademiyada cilmiga iyo fanka iyo suugaanta sagaashankii kahor intoona maran jabka dalka ka dhicay marka waxyaalo badan aan usoo joogay maantana akademiyada goboleedka af soomaaliga ayaan ka ahay gubin guddiga cilmi baarista qaybta qaamuuska bismillaahi raxmaan raxiim horta caawa aan joogno oo aan isugu nimid meeshaan inaan ku sugno ayaan marka hore qadarin xoogaa mudan adduunyadana waxaa looga dabaaldegay 12 February oo ah maalinta loo aqoonsaday maalinta caalamiga ah ee afka hooyo حفلة بدنا الدنيا دورنا كان نعي أنت عصنا وحيد رتاي كل استقال بقول استقالش استقال كي مركي أور كلوية كانوا يونسكو أو أهلان تقابل سنة وحبرشة ده يكون واقعي استقالش استقال كي إن طبعتني كود في برايو لا أكون صدق معنى عالمي جاء يا فوي ما إيش أصير كذا رتاي متكور إن معنى تصل لك ديو وحب دائما يسكسوا عادين أفكايو هويو halooni way afka aabeen lama dhihin waxaa la yiri afka hooyo marka waxaa moodaa arrintaas inay ka timid markii la fiiriyo dhinaca cilmi afeedka linguistikada waxaa jirto ilmaha markay baranayaan afka ama hadaaqa erayga ugu horreeya ku hadlaan waxaa waaye maama hooyo waay meeshas ayaa arrinta kasoo jirta hooyo ayay yidhaahdaan marka culummada linguistikada ama cilmi afeedka waxay yidhaahdaan cunuga erayga ugu horreeya uu sameynayo sentence waaye laakiin jumlo waaye ama eray waaye laakiin wuxuu ka kooban yahay hal eray halkaas erayna waa maama erayga la yidhaahdo halkaas ayuu ka yimid fikirka oo ah in afkii lagu lamaaneeyo hooyo halkaas ayuu ka yimid in la yidhaahdo afkii hooyo marka arrintaas meesha uga baxno waxaa xusud mudan in sanadkan loo aqoonsaday akademiyada loo aqoonsatay in halkudhiga uu noqdo afkaagu waa aqoonsigaaga waxaa la yidhi afku wuxuu ku yahay aqoonsi ama hayb ama afka qalab layidhaahdo identity halkudhiga sanadkan arrintaas ayuu noqday hayb maxay tahay hayb waxaa weeyaan qofku wax lagu garto weeyaan lagu aqoonsado waxyaalo badanaa haybtaada noqon karo identityga ayaa ka mid ah waa lagu aqoonsanayaa qofkaad tahay mafahamsantaha meeshaad degan tahay warbixintaadoodan ayaa ku jirto marka afka kulligeen wuxuu noo yahay hayb ayuu noo yahay aqoonsi ayuu noo yahay oo nagula aqoonsan karo meeshaas ayaa sanadkan laysla gartay inay noqoto halkudhiga akademiyada ayaa jeclaan lahaa waxyar inaa idin kaga sheego akademiyada waxaa la asaasay June 2013 waxaana lagu asaasay dalka Jabuuti khayr allaha siiyey madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa qayb weyn ka qaatay akademiyada aasaaskeeda howlaheeda in muddahna waxaa lagu soo shaqaynayay dalka jabuuti laakiin markii dambe waxaa loo guuray magaalada muqdisho ayaana haddan saldhig u ah xuska 12 February marba meel ayaa lagu qabtaa 2015 waxaan iskugu tagnay magaalada muqdisho halkaas waxaa yimid madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle waxaa kaloo joogay madaxweynihii hore dalka xasan sheekh wixii dhagax dhigeen meesha u noqon doonta xarunta akademiyada goboleedka af soomaaliga halkaasoo magaalada muqdisho ku taallo labada madaxweyne ayaa dhagax dhigay meeshaas ayaana hadda howl ka socotaa in laga dhiso dhismihii akademiyada af soomaaliga sanadkaas marka 2015 magaalada muqdisho ayaan tagnay dhagax dhigaas ayaan ka qayb galnay meeshaas ayay isugu yimaadeen
xubnihii akademiyada iyo dadka kale oo ehel ku ah sugaanta dhaqanka iyo wixii la xiriira. 2016 kulanku waxaan ku qabannay reer Birmingham, haddaan nahay magaalada Birmingham, halkaas ayaan kulanku ku qabannay oo aan ku xusnay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. 2017 waxaan ku xusnay magaalada London maalinta caalamiga afka hooyo. Gogoshana waxaa noo dhigay ururka dhallinyarada ee ah dhaqdhaqaaqa la dagaalamo qabyaaladda ee magaalada London ka dhisan. Sanadkan waxaa nasiib u helay reer Bristol inay gogosha fidiyaan oo aan ka caawin joogo. Haddaba sidaas ayaa sanadba meel lagu qabtaa maalinta caalamiga afka hooyo. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay geeska gees ee xuskaas, meelo badan ayuu ka dhacay oo maalinta caalamiga ee afka hooyo loogu dabaaldegay, la isxasuusinaya Soomaaliga sugaantiisa, qoraalkiisa iyo cilmi ahaan. Dad badan waxay u moodaan Soomaaliga in laysaga hadla keliya, taa ma aha. Soomaaliga cilmi ahaan ayaa loo bartaa, dad ayaa jaamacada uga soo baxo, dad ayaa shahaadooyin ku qaato luqadda, ma aha sugaanta, luqad ahaan linguistic waxa la yidhaahda. Luqadda markii la baranayo afar dhinac ayaa laga bartaa. Dhinac waxaa la yidhaahdaa morfology, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa sarfe ayaa la yidhaahdaa. Morfologiga shaqadiisa waxa weeyaan dhismaha erayada, siday u dhismaan, qaabkooda weyn. Dad ayaa ku takhasuso oo takhasus ku leh gaara morfology. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa syntax, la yidhaahdaa waa siday u dhismaan weeraha ama sentenceska siduu u dhismo waay. Iyadana dad ayaa takhasus ku leh oo kusoo takhasuso. Dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa phonology. Phonology waxaa weeyaan codaynta, iyadana dad ayaa ku takhasuso oo waa qayb gaara oo ka mid ah linguistikada ama cilmi afeedka. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa semantic ayaa la yidhaahdaa, erayada iyo micnahooda, eray bixinta, erayada, waxyaalahaasoo dhan ayay bartaan. Afartaas qaybood ayaa loo qaybiyaa cilmi afeedka ama linguistikada. Takhasusyo kale gaara waay, dadaa kusoo qaato master degree, dadaa kusoo qaato PhD, qoraalla ayaa laga qoraa, aad ayaa loo hormariyaa. Soomaaliya dhibaatada maanta ka taagan waxaa aad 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 noogu yar dadka takhasus ku leh culuumtaas cilmi afeedka, aad bay u yaryihiin. Marka horumar lagama hadli karo haddii dad saas aynan haynin. Morfolojigii ku takhasusay weereyntii, ku takhasusay semantikada iyo macnihii erayada, iyo eray bixintii ku takhasusay codaynta. Hadda qaab Soomaaliyeed kaga hadlo, meelaha dhibka weyn ka jiro oo aan baaris xugla lagu sameynin waa dhinaca codaynta. Dood weyn ayaana ka taagan af Soomaaliga inuu yahay luqad tonal ah oo codaynta lagu kala saaro erayada, iyo inuuna ahayn. Dood weyn ayaa ka taagan. Meelaha aad u fiican oo baaritaanku weyn lagu sameeyey waa dhinaca loo yaqaano morfolojiga ama sarfaha, dhinaca loo yaqaano erayada siday ku dhashaan, ma fahamsantahay? Aad baa loogu sameeyey, wuu fiican yahay. Dhinaca kale oo aad baaritaanka lagu sameeyey marka laga baxo cilmi afeedka ama linguistikada, sugaanta waaye. Sugaanta aadaa baaritaan loogu sameeyey, qaybo badan ayaa baaritaan laga sameeyey, ilaa heer la gaarsiiyo in la yidhaahdo ma fahamsantahay, sugaanta Soomaalida waxaa loo adeegsan karaa in lagu ogaado taariikhda dadka Soomaalida. Maxaa dhaca uma taariikhdeeda markii la baarayo, dhinacyo badan ayaa laga baaraa. Dhinaca waxaa laga baaraa archaeology waxa la yidhaahdo, dhinaca waxaa laga baaraa inaa haysato dokumenti qoran, dhinacna waxaa laga baaraa luqadda. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed asalkeedii, meeshii ka soo jeedo, dhinaca keliya oo lagu guulaystay oo laga baaray oo la isku raacay waxaa waaye dhinaca luqadda. Waxaa la adeegsaday waxa Ingiriisku lagu yidhaahdo comparative linguistic, waxaa isbarbardhig lagu sameeyey afka Soomaaliga iyo afafka kale oo la bahdaa. Sidaas ayaa lagu ogaaday asalka dadka Soomaalida ah, meeshii ka yimaadeen. Saas awgeed ayaa Soomaalida hadda waxaa la yidhaahdaa asal ahaan wixii kasoo jeedaan Kushiti. Afkoodana waxaa la yidhaahdaa afro asiatic waayo, kadibna wuxuu ka yahay Kushitikada bari ayuu ka yahay. Marka cilmiga marka saas ayuu faa'iido weyn nagu leeyahay cilmiga luqada. Waxaa dhaca taariikhdii ummaddii oo dhan ayaa lagu soo saaray, meelaha kale waa laga soo saari waayey. Dokumenti qoran ma haysano oo gaarayo 300 oo sano, 1000 sano gaarayo. Meeshaas dhibkaas ayaa ka yimid, dhinaca archaeologiga dhibaa ka yimid. Soomaalida uma lahayn fahamsantahay dhaqan iyo caado in dhulka iyo waxyaalahaas
مفاهيمته الاركيولوجيه اسكو مشغوليه marka iyadana dhinac soo laga waayo dhinac kale oo lagu leystay waa dhinac luqadda marka isbarbarrin lagu sameeyay af Soomaaliga af Oromada afarta masaarida hore af Soomaaliga ee badri jiray waxa la isku raacay culimada isku raaceen in Soomaalida asal ahaan ka soo jeedaan dadka Soomaalida ku shitikada oo afkoodana meesha ka soo jeedo erayo badan ay wadaagaan qaabka dhismaha ee luqadana ay wadaagaan inta sadiya aan ku soo koobo Soomaaliga yaa intiisa waxaan rabaa wax yar inaan kaga sheego akadeemiyada akadeemiyada waxa ku boobay dalalka geeska Afrika ee Soomaalida degto sida Soomaaliya Djibouti Ethiopia Kenya kulligood akadeemiyada ay ku midoobeen waana madal cilmi ah waay madal weeye oo dad aqoon leh isugu yimaadeen ujeedadiisuna ay tahay in lagu horumariyo Soomaaliga lagu ilaaliyo qoraalka Soomaaliga lagu ilaaliyo dhigida Soomaaliga lagu ilaaliyo suugaanta ee waxay leedahay qaybo kala duwan waxay leedahay qaybta suugaanta waxay leedahay qaybta maxaa qaamuska waxay leedahay qaybta eray bixinta ee dadka Soomaaliyeed ayaa leh ee saas awgeed ayaa markasta waxaa loo adeegsadaa halka dhig ah u hiili afkaagu hooyo inaa u noqoto support inaa u noqoto dhinacyo badan haday noqoto investment maalgelin oo ma fahamsata qoraalada la qorayo hadday noqoto luqadda haddaad taqaan inaad ka qayb gasho luqadda sugaanyahan haddaad tahay inaad sugaanyahan ka qayb gasho arrimahaas ayaa akadeemiyada loo aasaasay dhibaato weyn ayaa jirto dhibku ugu weyn oo hadda Soomaaliga hayo waxa waaye wax la yidhaahdo daryeel la-aan Soomaaliga ma helin daryeel af Soomaaliga adduunyada kale af Soomaaliyadooda daryeel ay helaan sababtoo ah waxay leeyihiin xaruumo ilaaliyo adeegsiga erayada adeegsiga qoraalka adeegsiga dhigidda markasta waxaa lagu sameeyaa wax la yiraahdo cusboonaysiin luqadda waxaa laga dhigaa modern casri ah laga dhigaa waa la horumariyaa fahamsataa af Soomaaliga arrimahaas way ka burbureen markii dagaaladii iyo qaranjabka ay dhaceen akadeemiyada ay jiri jirtay ana akadeemiyada ka shaqeynaya cilmiga iyo fanka suugaanta ee akadeemiyada waxyaalo badan ay qabi jirtay waxay qabi jirtay horumarinta suugaanta ka shaqeyn jirtay qoraalada buugta ka shaqeyn jirtay waxyaalahaas oo dhan markii burbureen laamahaas eber ayuu noqday af Soomaaliga markuu ku noqday gablan uu noqday oo uu noqday qof oo wuxuu waayay taageero xarumiyo dhan aan meesha burburay xarumiyo cilmiga xarumada iyo luqadaha wixii oo dhan labada arrimood oo hadda ku daran waxa weeyaa oo Soomaaliga hortaagan caqabad ahaan wuxuu lumiyay adeegsiga laba dhinac oo af Soomaaliga uu ku horumari lahaa dhinacii waxbarashada eber ayuu ka yahay dhinacaas aagaas waxbarashada ma ah luqadda wax lagu barto ma fahamsantaa oo ilmihii iskuul inay tagaan luqadoodii kuma baranayaan wax carabiya wax lagu bartaa dalki ingiriisa lagu bartaa bin waaye oo wuxuu dib u dhigayaa horumarkii todobaad uu sameyn lahaa af Soomaaliga ee aaga kaloo dhibka iyadana ka jira waxaa waaye aaga maamulka dowliga ah maamulada dowliga ahaa xafiisyada wasaaradaha wakaaladaha ma arkeydi warqado isu socdo qoraalo la isu qorayo oo af Soomaaliga ma arkeysa taasna waa fahmi kartaa dhibaatada jirta weliba waxaa kasii daran culamo ayaa la qabanayaa dadkii Soomaaliya ay joogin boorar ayaa ku dhigan meesha boorarka waxay ku qoran yihiin af Ingiriis waxay ku qoran yihiin af Carabi dadkii hataa kasoo qayb galaya ma la dhahayo ma fahmi karaa ma garanayaan waxa shaqadooda maaha dadku wax abaabulayo boorar meesha isaga soo dhigina Ingiriis dadkii la hadlayaan dad Soomaali mararka qaarkood waxaa dhacaydo hal qof oo ajnabiya ku dhex jiro intii kale Soomaali waa ninkaas waa loo turjumi karaa Ingiriis aan wada hadlayo marka arrintaas cilmi afeedka waxaa la yiraahdaa linguistic complacency ayaa la yiraahdaa haddii arrintaa dhacdo waa musiibo musiibada waxay ka imaanaydaa dadki waxay ku qancayaan inay adeegsadaan luqad ajnabiya marka waa masiibo aad u weyn oo ah inaad isku qancido in luqaddii ay tahay luqaddii kale luqad sarreyso marka waxaa imaanaya xoogaa qofkii inuu isu haysto luqaddiisa inay hooseyso luqadaha kale inay koreeyaan arrintaana dhib weyn waay oo soo kordhayo labadaas aag haddii la waayo dhib weyn ayaa imaanaya taas ayaana keentay baraarugaas in akadeemiyada la sameeyo qaylodhaan la sameeyo halku dhiga laga dhigto u hiili afkaagu booyo marka howlaha way socdaan hadeer dalkana way ka socdaan dibaddana way ka socdaan cilmi baarisi ayaa la sameynayaa
dibka labaad oo jira idin sheegaya eray bixinno badan ayaa la sameeyey. Dadka ugu fiican hadda eray bixinnada sameeyo ma aha qorayaasha buugta qoro, dadka ugu fiican waxa waa dadka dictionary qoro. Dadkaas ayaa soomaaliga ereyo cusub kusoo kordhiya. Haddaa cilmi baaris aan sameyno, ninka qoraya af ingiriis iyo af soomaali dictionary ah ereyo badan oo ingiriis ah ayuu af soomaali kusu turjumayaa. Ereyadii suuqa haddii la geeyo ma gadmayaan, waa iska soo noqonayaan. Maxaa dhacay? Dadki ma adeegsanayaan ereyada. Ereyadii marka waa qiimo beelayaan. Buugi keliya ayay ku qoran yihiin, wax adeegsanaya male. Anay hadda baaritaan aan sameeyey cilmi baaris, waxaan ogaaday ereyo badan oo laga soo turjumay dictionary-ga talyaaniga iyo soomaaliga oo ah technology-ga dalka talyaaniga uu isticmaalo oo loo soo turjumay soomaali. Ereyadii wax isticmaalaya male. Buugii dictionary-ga ayay iskaga qoran yihiin. Waxaa ka mid ah saabuunta aan ku meeranno, alaabta lagu qaado, saabuun qaada ayay u bixiyeen dadka soo turjumay male. Wax isticmaalaya male. Ereyadii oo dhan meesha ku yaalaa rumayga, ilkaha aan ku rumaysano ayaa ka mid ah. Fahamsan tahay? Rumay qaad ayaa loo bixiyey. Wax isticmaalaya male. Ereyadii oo dhan marka adeegsi male. Waxaa ku xoog badiyey kuwii talyaaniga, kuwii af ingiriisiga. Marka dhibka ugu weyn oo haddana hayo waxaa weeyaan ereyadii ama la soo turjumay oo dictionary-yadii laga soo turjumo af soomaali loo bedelay, ama ereyadii cusbaa sidii suuq loogu heli lahaa. Luqadda ereyga marka la isticmaalayo waa badeec oo kale suuqa geenaysa. Mar waa kuu gedmaa, waa la isticmaalayaa. Mar kuuma gedmayo, waa kuugu soo noqonayaa. Hadda tusaale idin siinayaa ereyga saacad. Anii raadi mudsho wariyaashooda ahaa bandhiga radiogan sheegi jiray iyo fanka iyo fanaanka kurosa aqoontaada 85-90 wariyaha bandhiga ahaa maalinta laadan sheegi jiray bandhiga radioga raadi mudsho. Waxaa jirta ereyo aan suuqa keenin markaan wariyaasha ahay. Wuxuu ahaa ereygaas ereyga saacad ayaan la dagaalamay. Waxaan dhacay waqtigaas waxaa la rabay af soomaaliga in la kordhiyo ereyadiisa. Saacad ee nin wariyaha noo joogay oo allah u naxariista dhihi jiray cabdalla nuuladiin, ereygii ayuu bedelay saacad. Wuxuu keenay ereyga booraysato daacaddu soo xiri jiray habeenkii 12 saqda dhexe. Wuxuu dhihi jiray goraysatada waxay soo gaartay haddeer 12 waqtiga aan heli jirna idaacadda raadi mudsho. Dhibaatadii waxay noqday goraysato waa shaqiyo weyn. Saacaddaa ka xoog badisay suuqu geliyey soco maalinta dib waa iska soo noqday. Saacaddu waxay soo gaartay weyn. Marka waa fahmi kartaa ereygii waa laga xoog weyn yahay. Waxaa ka xoog weyn saacada xoog weyn. Ninkii soomaaliga goraysato waa bari weyday suuqa la geeyey badeecada waa iska soo noqotay. Marka dambe wuxuu yidhi saacadda waxay gaartay. Sidaas ayaa ereyo badan ayaa sidaas ku dhashay oo ku dhintay suuqa markii la geeyey. Arrintaa marka waxay u baahan tahay dowladda, ku baahan tahay dowladda daan la helin waa awood leh oo suuqa geyso, iskuulka wax ku barto dadkii ereyadaas isticmaali tiraada wax ma dhacaayo. Qasiir ayay sheegayaa oo ka dhacday Sweden sanadadii 1800 waxaa la soo saaray qur-aan la leeyahay. Kaniisada ayaa waddanka ka tirneydi Finland iyo Sweden isku waddan ay ahaayeen waqtiga. Sharci ayay soo saartay qortooyadii waqtiga jirtay. Waxaa la yidhi ninka Swedishka ah hadduuna wax qori karin, waxna akhrin karin, waxaa lagala noqonayaa citizenship, dhalashada lagala noqonaa. Qof kasta waxay noqotay inuu gurigiisa keensado 4-5 buug uu barto qoraalka iyo afka. Haddii kale waxaa la yidhi dhalashada dhumaneeda xuquuq ma lihidaaliyo waddanka aa ku leedahay male waxba ma tihin. Dadka Swedish maanta waxaa lagu tiriyaa dadka ugu horreeyo akhriska meeshaas ayay ka timi taariikhu oo 1800 arrintaa dhacday. Qasabkaas ayaa keena afka baro hadaada baranay xuquuq bu ku lihid waddanka. Marka qaarkood marka waxaa loo baahan yahay aqoon iyo hadal ma shaqaynaayo, sharciyaa loo baahan yahay. Sharciga lasoo saaro, wareegta lasoo saaro, wariyaal arrintaas waa in lagu dhaqaaqa. Haddii lagu dhaqaaqo waaye tallaabo sharci ayaa xigeeda. Marka af ingiriiska waxaa lagu yidhaha waxaa socon waa taqaniin law enforcement la yidhahda. Sharcigii ayaa la qasbayaa, sharci keliya wax ma taray. Basaska markaa raacdaan waa aragtaan. Marka hore waxaa lasoo qoraa ninka baabuurka wada xuquuq u leh ha ku xadgudbo. Haddaad ku xadgudubto waxaa lagu leeyahay tallaaba laga qaaday. Marka hore awareness ka horeeya wacyigelinta, marka dambe law enforcement waa lagu qasbayaa sharciga xoogeeya. Marka arrintaa ayaa maraydaa marka akademiyada dadaalay ku jirtaa. Waxaa madax nooc ah nin qoraa oo caan ah oo dalka soomaaliya dhan laga yaqaan, doctor maxamed daahir afrax ayaa madax noo ah. Waxa waaye ninka qoray shirkada manafai, shirkooyin badan qoray, qoraa aada weyn waaye, buugga aada loo ku wanaagsan oo qoray oo dalka soomaaliya ka hadlaya siyaasadiisa iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waxaa la yidhaahdaa dal dad waaye iyo duni damiir baashi. Soomaaliya ku tilmaamay dal dad waaye oo dad malahu yidhaahdo dad leeyahay waa la arki lahaa,
دنيا دمير بشي دنيا نوحيوه دمير مالي سيدانا كفر سنة حالة الصومالي مركوا داد أقوان لك سيدا وكلا داد كنوجيرو حاكمي دا إلاجا وقايد السوغان تاكمي دا سعيد صالح حاكمي دا وحاكلو حاكمي دا دائرين شيء وبرسور عبدالله منصور وقايد علم أفات كنوجيرو مصطفى فيروس اللي لا كنوجيرو سينا جامعة دا مقدشو مدح ليدا كمي دا قايد علم بارس تايستو مركا داد أقوان لك كنوجيرو مركا أفكان قف قف كتيغة مالك كسو دوالي أكاديمية دا وليه دا تاسواي آد بادر ومحسنتي يا عبد المصطفى احب الرومي امنا موسى وحي محمود اعتمد صحافه وشرف عن موسى حيوان الصوت الوحيد اللي واحد سبتي تبين انه ورياشه نور بحث وشعر كورساتو كورشكتو محمود تبين ورياشه نور ديار كابينات قدف كأن كهت لا يدنا بكساف السلام عليكم مركر واحد السلام مدن يالي مرغوين كست مرغوين كن نغير يهين عرفتي حليدودي يو كلكم مشغول سنين انا كوكيل يا غبداس يا غبر كلو هلكا غدالا فديدا dibaatan malaha marka hore assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu marka xigta maanta waxa farxadno ah hadii aanu nahay akadeemiyada akadeemiyo goboleedka afka soomaaliga holwadeena ka socda horta wax laga shaqeeyo af soomaaliga u fiican waan arkay bogt wax laga shaqeeyo af soomaaliga u fiican maanta hadaad siyaasada gasho qarba helfaha ku qaaday hadaad ganacsato noqoto oo dhinac ganacsiga u baydo qaar kala helfaha ku qaaday oo leh waa xaraan qoodato hadii aad dhinac kasta oo aad u baydo waxa kaliya aad ku nabadgelaysaa horta Soomaaliya ka shaqayso waxa yeelay sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay waa waxan la isku khilaafsanayn Soomaalidu maxaa u haray hadaan runta isu sheegno maxaa noo haray wixii kale oo dhan waa isku dilnay waxaa noo haray luqadda Soomaaliga oo afka hooyo ah iyo guurkii kuma kala tagin مالها نقار حتى وحل لغا شيغا غورك نفتي سخلقينو كجرات الا سيك الفضحان هذا برلمان هم بان انصحين مويه غوركي نفتر كيسي ايا بحر كجرات لكن لو قد اف سوماليغا وحوي وحن ودا لينهي ماشا دونت كجو اف غوريغا ديباتن مليه حتان دهو ستين مفايدين اي حتان دهو وربل اسكا ورما iya hadana ira war ma ma wanaagsan tiin waskumid macnihi iskumid um bukeenaya marka hantida qura oo maanta noo dhaxaysa oo hanti ah guurka iska dhisagu wax xiriir laakin hantida qura oo maanta aanan ku kala tagin waxa waaye Soomaaliga calamadii waa ku kala tagnay baarlamaanadii waa ku kala tagnay wadamadii waa ku kala tagnay qof walba tuulo walba waxay rabtaan inay wadan noqoto laakin Soomaaligu sidoo si nooya haye af-soomaaliga marka muxuu yahay sidaadaba luqadaada hooyo maxay tahay anaga luqadeena hooyo waan maxay san loo yiri waa luqad hooyo waa luqad hooyo waxa loo yiri hooyada ilmuhu markuu dhasho yaa ugu horeeyo oo wax bara hooyada abaabis wax kasta hooyada luqada aabba lama dhihin aabuhu waa waalid asagu laakiin hooyadu ka dambeeya saas laajligeed waa luqada hooyo soo marka afki hooyo maadaama uu af hooyo yahay oo guriga kasoo bilaabanayo oo wax kasta oo isagu yahay oo canugu markuu hadaaq bilaabayo iyo markuu hadal bilaabayo uu hooyo ku bilaabayo hooyo or maama ama umma hadba wuxuu doona lahjadiisu ha ahaato saas ayuu afka muhiim ku yahay afki marka maxaa waaye afki waa aqoonsigaaga af la'aan adiga ma jiri kartid
لوقت الآن ما بجري كرتيد واحد دونت الله بجق بجقي ما أنت أما عربي كهذا أو إسلام بنا هيدا أما محيطهم كهذا الإنجليزي أما تليان إسلتك أما فرنسيس كي حاجة أوبيد أما محيطهم لوقت هذا إسكندنافيا كلا جا حطلو كهذا واحد دونت كهذا وحواية واحد كمير مينين وأقول سراجة واللوقت أفكهوي نكاس ولكن إسلام كا ديموس سوماليو برتا هذا مركو كل واقع يعرف كيس ساعها وعف سومالي لكن أنهم مركي اسمه كده مركي إنه إنجليزي كده إيطاليان وكل هذا لنا ساعة كلام ده واقعنا محيا لا أفكارنا معها واقف خلا سكست أدود داشو سكست أدود داشو لهجتهم باكو جرتا ملا من نقوليس قف كنك إنجليزي قام قبل إنجليزي قاعد هاتلايس لما بدنا قنيس. أوكي. هدي مرك أفكي أوي هاي أقانص قاعدة. محي مرك كوجو واجب. إن هذا لاشطه. إن هذا لاشطه. أي كوجو واجب. تكلا أنك بدنا كم وحن حيوك صارنا عروت عروت على سومالي ما يقنا عروت على سومالي ما يقنا. وحن أركي قبل يويلل قليها أن يروح كده الناء أو مالها عن كوكري. وأف سومالي إسكت ضيايا أف سومالي جا داس هيا كبعد أنتي كلا أف سومالي ضيايا في لقادو سوقريس واحد يقول سوقرين أنا جا حمر كل شيء أو مقالة مقدسه كوري أما هرجيس جوجا هدي اللي وقش بلها إن أنا في إنجليز وكهادلو سو ما جا جايين هذا سكستوا قان أنا قالي وحوي جا جايين يا وحوي أفك سومالي ما هلو قدس كوات أفك وقدن كو كل شيء اللي قد يسكوا هذا لكن هذا محل غرباء إن هذا ذا الجلس حتى أنت وهرنا لكن قد بكأن ربنا سفي عن قلنا إحنا حسد ورباه أنت يلو قد ورباه أنت يا أفك هاي ورباه أنت يا صحافة وما صحافة يلو قد أفك هاي ورباه هي ياشا وأنا نقول كم إذا هاي حلوين باك سعراً إلى أنت سحست حبس من صعدك لو قد قرال هذا الباب هرت ورباهية في عن واحد كنا قلنا يساكرت هذا لكن كمان قلنا يسد إن أف أذاك ضفك كل هذا شو أف أذاك محاكم إذا مركا أذ ربطوا إن أذ ورباهية تهاي وإن ضفك كوا ذا فهمان dadku inayku wada fahmaan way wada af Soomaaliga ku hadlayso qasab ma aha inaad af balaay ka dhacday oo dhif iyo qaliil ah oo awowgaaba xitaa uuna garan jirin hadaad ku hadasho baad istiraahdo wariiqa taro balaay ka dhacday taa cirka maraya afki wa ciriiriyad galisa maadan dirin laakin ciriiriyad galisa maxaa yeelay af u qafwal ba fahmaa kuma hadha ما حل لغة سارية مركة ورباهيش حل كسارية هاي هنا أفك السحان أنا كأصحاب تيدي هراء ورباهيش بيب يصير كشقين هاي ما دام أنا نقول إمك كت جاي وأنا لبعض يكون يكوي طبعا كي كرخ سايستي مرة بقى إن أنا مرة والبابا كدي كتو محيها تونا موضوع عن كحد الأمة على إيه داي مرة بقى لكن أفسو مالجي واكو أكدنتي runta hadii la rabo waa ku aqdintay ilaahay baana iga sareeya intaas qof oo af Soomaaliga kaliya hanti u malee hanti u la ayaa ka marqaatay qoraalkii baa ku aqdintay website koodu waa wada qalad meera qaabka ugu hadlayeen baa ku aqdintay waa illa ilaaliya marka BBC da waxaan u soo jeedinayaa codsi gaar ah ilmo aday rayaan qeyr Allah idin sii afka ilaaliya sababtaadu ilaalinaysan idinkoo cidba kala ka nixin waxa waaye ورباهيه ما أها ورباهية أفك الصومالية اللي أنتس أف الصومالية أشقك هالناي أف الصومالية درتيس لو قد أنه يدرتها أيان مشاركو قاعدة الناي أف الصومالية درتيس أيان ريرها كمصروفنا أو عروراها كرسنا أفك يان لغو عاسين وإن أفك شرفتيس الله إلاليه تكلا ورباهيو وانو افك اقلاق ديس الاليو افكو اقلاق قارو اللي انا قو هوينا يديه كرناك مركان ده ما انا قابلناك محنو اللي يا
أنا ما سولي دي كره مسقول هدان دون راضي كشيء كور عشان مالك أخلاقه ليه مسقول لا لا مسقول لكن سولي أياك أخلاق في عن وأنا عشان مالك كلا أجره مركع ديك محيك ودي دايا هل كي هل كا كلا دي لأن سولي قتراه أفكا حتى قفك أخلاقية كيس أو حك أيو قيبك قاعدنا يا مركع قفكو عشان مالك قفك ديق سينكر اللي قدس قيب لحد لو حك قاعدنا يا إن هذا الأخلاق له أو شرف له إن كهوش وحكى أو أفكو قيب كقاعدنا يا أفكو عيار مها أقل جاجا أنت أولى أجي هاي أفكا أفكو عبر كرتان بلا أفكو السوق أبو ها هكلين تذكر واحد فهم شيء sign language لغة اللي يراد أو على مدى فرح لا تكتاجة دتك دجاجة علوس أمر دجاجة لا يكون حد لنا إذا النفط هذا اللي خلي حاجة إسكدك فعلوس يكون فهم سينا وحتى أنا أمسو إحنا كم فهم سينك إنا داخل بدن تهي إنا حكمة ده أدو الرئيسة إنا تهي قف محيها تنوح لقفة إيدي كل وحلو وحق كوسة هلاي واللو قد هذا سكست أدو برطة ودن كان إنجريز كون جوجنا هاي هاتي كتها إنا لو قد سكست أدو برطة غرامر كو قفي عنتا أكو هذا كو قفي عنتا قريد كو قفي عنتا إنا ددك كو حكود ديقسي سلو قد هذا لبات ما دعيسو سدلو قد هذا هوي أقو ديقسين كرتو مركو حيلي الدنبع مرة بينا كود يرادو لكن بلانتا يدو حواية قاسة ما دام أفكانو أقونسي قنو يهي إنا هرد أقونسي قنو إلاشون إلا وحكا لما نو مهارين وحكا لأو ما أنت نو هاري مجرتو أنت كلاية سوعيلي سوء باهنين إن ودن كلاية سوء كان سوعيلي سوء باهنين إن هل على الله ياش سوعيلي سوء باهنين إن هل دولاد لغا أمر قاتو سوعيلين بايو باهن تاهي مطا الله دو حاسون لكن وحكا ليو نغد حي oo illa ay hadda aanan ku kala tagin waa luqada af Soomaaliga marka afkaan waa aqoonsigaane aan afkaan ilaashano wa maxsanti salaam aleekum aan ku bilaabo ugu waxaan ka sagaar weynayaa aamina iyo rumi iyo xarig ee marka loo noqdo aamina wax jiray afguriga afguriga iyo afriga ku kala duwan isku ka aan ku kala dhigay yar yahay ku badan guri afriga ku buuban ma xoodi mid jira laakiin marka uu noqdo guriga isagoo aniga waxa lagu jiray abdi waa lagu yeeraya mid kale waxa lagu jiray waa lagu yeeraya mid waxa lagu jiray waa lagu yeeraya mid waa yeeraya wacaya wuxuuya waxaya intaas oo dhan laakiin بلاب اسمي قام ما انت نيال كده كده سيما لو الى الكرا انت قام كي ومن سما ما هو استان يا شو وغدا ما كان يغو واحد يرا بريتش لانجويج ما راح بدي راس لكن انه كان ما راح صحيح هي عيال غيرها ان حتى بقى سيما نيال كي ومن لا تشتا كده لكن نيال كي سيما لو الى الكرا قام بالقوم ارتو الى انت كل بهير بي مريسا وحي لحجدة أه وأس كل لحجدة أيضا هو أفجوري لاك حتى عنده هو كله جبر أو رأى قدام بيسه جبر حتى عنده هو حتى أنا كله تو كفران كل شيء ككري وحكو برتاي جبر عنده هنا جبر رأى قدام بيسه لان كاي وقوي جمر كله جبوا جبر دا قدام بيسه لكن هدوتي لبداسي وافغوري لكن لا افغوريه قودودا markay dagaal galaan mid ba guuleysta gabar iyo gabad gabad ay guuleysanays waxay u guuleysane marka aad rabto inaad jamac ka dhigto kale ya waa gabdo sooma dadii waa socota wali laakiin raadi waa gabar ma noqonays wax kale ay noqonaysa kalmadii ma garatay marka afka wuxuu leeyahay habsami u socod habsami socodkii berigi halkii mar ay af Soomaaliga la qoray waxay ahayd waxa lagu saleeyay afka gobolada dhexe afka gobolada dhexe waxa lagu saleeyayna ma aha in gobolada dhexe gobolada laga jeclaayo waxay ahayd maadaama isku daygii koowaadna ay ahayd in gobolada dhexe hadalkooda la wada fahmaayo oo kan shishadaas jiray kan dhinaca kale jiray wada fahmaayaan
هذا ما دام أن وحي أو لن أسكوا ذا قصني أنجي أن وح ضد بذا بربري أن نحي هاس إلا يكر لنا أول بقى نو بربرني هذا ضد كذا ذا لذا وذا وحال أسكوا ذا يا إن لا سمي حبسمي الصعد حبسمي الصعد إلا سمي محاكلة تأو مركا يدنا الصومالي وحيابها قلق القرناء محاكم ذا محاكم ذا الصومالي قا سير هذا باللوقة كست الصومالي كلمة ماله كدس مال أجرت أول وحوي بير لوقة الص كأبور أنتو أياجرة بير تك أبور ما يسو مرك جوري يا والد ك يا درس ك يا نينك جدك سعد الله غزي ماده وحوي وحبر الشدة وحبر الشدة وحبر الشدي هذا وبربرتي ندامك وحبر الشدة وبربري مركو بربرينا مناهجتي لما إلالين نبا ملبو كفرتي سكول والعكورات صدق أو برايفة ده وحو كان صدق وحبر شكله كينيا جبوتي محلقها كينيا باكستان عرب كويت عربتي نفتر كودي قابل غوار يا ربا اللي أنا يقول اسكو عربي ماه وكويت ويمن ومساري ضد عرورتي جهورة ركود عن ساس لأجل قلت ما الله صحي كرا إلا نظامك وحبر الشدة لقى الصحي وحيابه اللي قوم ميل قاري لنفط اللي قصي نقاج لها أو اللي قد قصي كبع لها إيانا نوحا كوكا السوغانتا السوغانتي محاوية وقرالك وقبايقي بكوز مركا بوغ قرحتا السوغان واي إنا مداس بوغتا قراء بوغتا وضحك سارانتا بس السوغان يهنين محايا لبوغ دان بيسكو توسين انتا سو بيجعا هل أبورك برامبر تري قورو تري محيحة تنسونو تري قبل شمبر تري إيه لأنا هل أبورك فانكا أو النقضي وحقات حساسو هادا إنت إنت هاس هادان كدارنا صدح مركي الله لقال لبا لقال دور إرساس لكن حاسيها وحي أهايين هل كاف سوامالي قال لقبرتو إلا هاي بار رواية هديرون تلا يسو شاب أنا أقول مؤمن ملاينا إن أفصومالك يقصحنان لها هدي أنا عرورة أفضل برادة ألاي داري للريديو مقدش كسوعان لهين مقال لمحمد السليماني محمد أحمد كلع واحد سوستايستي وقوه الرئيسو اسكولك قاتل إيرانو دوكسي هوساء فصل كلبات وحوها سيدة قير علين له وبحقود كاقريه أي قوينين لامها أي مديبا قاستيد هو بانيس قاديو أو محمد أحمد كلعوها برميان قاعدة واحد سوستام ولي غميل لاواي أرده يقو كلاس هذا فيسبوك جرى ولي بوحنا ملينا إلا في دعوانا يا أفكا ميلاحا أو كب اسمه أي هاستا كميتا لكن هاسيحي هدا يقونا وحي كلان نقدا أو أيقنا أفسو مالي جو جبان لغوصا مايو أي أيضا مشكلة كلا هل كي هيدين أي واحد اسمه بسيح الله ينابا محايا لها سوء اللي يرده بسوء جيتا قف بقف كوكيري وسوء جيتا أنا قلت أنت وحي كور رواج علاج رئيسها حتى سأسوء الدقابة يسوء وسوء النحوية أما ما بدنينه آد مو دنينه أما وحال لغيابا أما وحال لغيابا ما دام أن ضدكي هرية صومالي دي هرأة صومالي دي عصوب هيسوه دينا اللقب سالله لا يسوء نوع من الجن يقران صومالي دي عصوب مرك إيران فهم الله يا الله يا با أما أنا لقب سن الله هاي لكن فنك وميلها أو كقب عواي قرالك كو صهري قرالك يا أقرس كقفك بين آدم كان لما فائدة إليهن قفكو إنه وحقره ومسكحد أيو لسايا قرالك وحو لسا مسكحد وحكاسو سارا هيبتكو جرتي وحدي آدم وحقري لهين أنوليك كاسو إفبحدين قرالك وحو مالا سيد النيف إرمانا أوكال أيو كو مالا أو حكاكينا وحال أبور بقرالك حكاكينا أقرس كان مسكحد أيو كردية مسكحد أيو وينية علمي بدن أياد كهليسا مركض وح بدن أقرسو وآن اسكول يا معلم إنت تونع دكو ديجن مركض ثيابها اللي قد جل كرا ونما لين أنا سؤاشا دي وحواي إن وحبر شد النام كذا الله الصحة إيه إلها أي أفصامالي لو قدر هاي ككب عاية إن لجود داله هذا هسي موسيقى ربنا
واحد كده داشان قبيضة قولوا ذا برامبركا محيه تعيارة هيدها يا دقيقة كوال بودا يناجرو بوتين برا بيمبا أما إني من كين لويس كبوت بودا كرتين لويس كبوت بودا واحد بوت بودا كلو دي دوا دمرك سؤال في عنا يو صاحب كيلوس جيدي مركلة فيريو دينا علمي أفاد عامل لينغويستي كذا مركلة فيريو لقدها الدنيا دورن ويقبان وحليلة هدو variants يقبان في إنجليزي كحلو جيران variants كهذا تصالع من سوسينا يا إيري سوماليا قبل هذا قاركود جر جر يا ليرا راع وضبيدو قبل هذا قاركود وحليلة قد يا ليرا راع وضبيدو قبل هذا قاركود وحليلة قش جاء وضبيش سدح لس وجيران جر قد قش سدح لس وال استعمال وحاس حليلة هذا علمي قال لقدها مركلة فيريو variants يا ليرا هذا ديجان هذا عيال كل الدول سدوك على لقدها الدنيا ذا وحي طبعا الله بقي يبغى لقده طبعا قيب الحليل هذا لقده قرآن قيب نو الحليل هذا لقده أرض هذا ليه هذا الغش كيس الصومالي قد يبكي هذا والحواي وآدو حلو قري الحليل هذا الصومالي إلا حاتا وحا ستة ليه هذا وحليل هذا حسلولي لعان ريغاس أي آدو حلو قري الحليل هذا الصومالي ما حسلين ما سلبيغانين وما كلا ميرمين وحليل هذا اللقد قرالك اللقد قد هذا لبكا سجلو حسلوني لعانت مدهي سوسعتي سببا بدن اياه سببا سببا غاركود عنيه سوشيغا يوحاكمي ده قدهي افصوماليغا شروق بدن ميسن ديجين وحيالي الرئي ديجين عاو ايدين سوقاده لكن وحفير يمالي وحا ايدين سوقاده قرالذي اي قرين قدهي افصوماليغا dadku soo halgamay in af Soomaaliga la qoro caa waxa idin hor yaalo buugi ugu horeeyay naxwa loo qoray uu qoray shira jaamac waa kasa naxwa af Soomaaliga la yiraahdo waxa id shira jaamac wuxuu ahaa dadkii u tartamay dadkii u dagaalamayay wuxuu in af Soomaaliga lagu qoro farta latinq sagal iyo toban sano oo dood ayaa socotay af Soomaaliga farteel lagu qoraa ee dadka Soomaaliyeed maxay isticmaalayaan موحي استعمالي أنا في عربي موحي استعمالي أنا في صومالي موحي استعمالي أنا في كرياني بس في إنجليز سقالي طبعاً سنة يا لدودي رمان وحكا طيب قال السياسيين وحكا طيب قال العلماء وحكا طيب قال أقوني هندي تدك طيب قال وحكم إذا مدحويني هو الرئي صومالي مدحوين آذن عبد الله عثمان قرالو وين أيوه كقر يا رنتاس وحنا الوقر الجورنال كل اللي يجري كوريري دل الصومالي يا الوصفر أفتلياني قاها dood taas waxa ka qayb galay weeraran 1500 qofood ayaa ka qayb galay 19 sano dood ah oo ah Soomaaliga keela qaata problem ka marka af Soomaaliga uu dhibaato jirto waxa waxa xasiloon laan afki ma xasilin ma kala mirmin dibkaas waa jira dib kale wuxuu ka yimid dhinaca wax barashada dawladdi military geed siyaasad kaliye ay u isticmaashay qoraalka far Soomaaliga oo wuxuu ku jiray بيانكي ورغدي كوات وقلها سرك عنك وقوها في الصومالي إن لقره لكن لقى ما فكري ماذا بعد هذه لقره كذب سيلوه رمريا سيعلمي بارس له وسميا حيالا سلام فكر مدعين قلدات كده عياني دي حسو السنية وحاكم إذا إن عنقي صوماليك عن الغبر إن سكولك نحوها في الصومالي عنقي وحال بني جري قبي وحال بني جري قيرار نين أن أقاني نحوها في الصومالي نين أن أقاني صومالي أرتيكليس كأجها إني أرتيكل سين سدوبو كقرية نيك إنجليزك أما تليانك أما فرنسيسك بوك مقري كرو إلا أوكي قانا جرامر كل لغة ديسة وكحشونا يا حليه ما قاني I'm not good in فوليه in English language جرامر كيس ما قان نينا حد اسك قرية صومالي ما كل يقان أرتيكل صومالي ده ترى كوا مي قان ما كا ناقمية لبمية ددقمية وحمية قان وحر بو قرية وحن أركب بوك لقرية هل بيج هل يبيع لو مسميني حكذا الله مسمين كوما ملأ استوب ملأ هل بيجو دن أيا القرى وين سنتيريس وهل بيجو دن بوكاس يا قده هاي سويدين سيسلو فهم يا بوكاس نيكا قرى دب وين أكجر وإنه وحي له دبت وإنه له جوكس وإنه له وير عصب وإنه له كابيتال لاتر وحسن حقيا لغا برتا نحوها لغا برتا إناد برتي Somali grammar lama digin school ana edu xana haddii ku wuri oo la baro Somali grammar
حقيقة نقوله بري جامعة دي نقوله بري يا أنا بري تلياني أنا بري أنا الصومالي تلياني بري أفكي جرامر كي أنا ما قبلنا دت برضو دت كوه ريا هاللودري إيطالي أو لو قلت لك قلي إني مركي صون نقدان جامعة دي معلن كن نقدان صومالي سجاشن كي أيا اللي يدري دجال دي يدعي ماشى سجاب كيم لواتني تدوسنا وجاب يجرو دت لينغويستي ما قبلنا marka dibkaas ayaa jiro muu umaleeyay muddooyinkan soo socdo in la horumarin karo ma fahamsan tahay ee oo la kala saari karo oraa luqad oraa spoken language wax liiraad iyo luqad qoraal oo waxa af ingiriiska lagu yiraahdo written language wuxuu u baahan tahay long process wuxuu u baahan tahay dad aqoon leh wuxuu u baahan tahay dawlad xoog leh oo shuruucdaas dalka ka fuliso arrimahaas marka academy-da hadda way isku dayaysaa waxay isku dayaysaa academy-ga goboleedka af Soomaaliga shuruucdi kuwi horo jiro traditional ka aha gudiga af Soomaaliga ay nooga tageen sida xarufta laba laabmo saaxiibkeen hadda noo sheegay oo todobada ah ba da ra ga la ma na todobadaas ayaa naqaana hadda waxa arkayna buugta af Soomaaliga la qoraayo nin ha laba laabay ha wala laba laabte laakin reference maxaa ku weey maxaa tahraacna xagee raad raac ku weey xagee ka soo qaadatay reference gaagii guddigii ma sameeyni adiga hadda iska alifinaydo yaa kugu raacay marka ha ama ya marka laba laab marka dib weyn oo jira waayo muumaleynaya xal dhow in la helayo laakiin dadaal ay jiro oo akadeemiyada ay ka shaqeynayso in xuruufta la saxo dadka tababar la siinaya hadda ka socda dalka waxa la siinayaa wariyaasha akadeemiga goboleedka af Soomaaliga ay siinayda waxay siinayda abwaanada waxay siinayda ardayda si ay u bartaan qoraalka wanaagsan iyo habka wax loo qoro hada ma sidda
sagana nin kale oo carabiya wati sidii loo kala duwan yahay fikrada arag marka grammarkii waa lagu dhici waayey maxaa dhacay ma haysanin waddanka waqtigaas dad cilmi afeedkii bartay linguistikada buu grammar dejiyo asagoo isku dayey erey bixin af soomaali uu sameeyey wuu dadaalay shire jaamac axmed kheyr allah siiyo laakiin ilaa haatan grammarra waa la sameeyey laakiin weli grammar haboon oo laga baran kara naxwaha af soomaaliga oo qofku wax qoraayo u noqon kara reference ardayda u noqon karto ma jira intaan ogahay dadaalo kale la sameeyey ma la daabic ninkiisi waayo kadib wax wax sameeyey male kan kiisi waayo waa ugu dambeeya ninkaana ninkii kiisi waayo ugu dambeeya kana kii labaad laga sameeyey sweden laga soo saaray qoraalkiisa oo ninkan waxa waaye dadku u dagaalamaya carabi marka halgan weynaa socday ninkan kanu watay gruub dhanaa ku daba feelsanaa ninkan kanu watay dad badanaa isagana taageero waay ninna kan buu watay dad badanaa taageero waay marka dowladihii hore dhibay ku noqotay dowladii gacaanka awooday lahayd military waxay tiri laatiin waa dhamaaday marka laatiinaa lagu qoray oo lagu kala baxay marka waa loo baahan yahay grammar hadda dadaalaa jiro macalinkayga brofesor cabdalla mansuur iyo islaan iyadana soomaaliga ragga adduunyada ugu sarreeya ah oo anarita guliyel ila jaamacadda roma madax ka heed in muddo uugay qoreen grammara soomaaliga laga barto kaas isagana hadda saldhig waa laakiin waxaa loo baahan yahay grammar dalka oo dhan ummad oo dhan kulli mafahamsanta waafaqo marka xoogaa waqtiga u baahan tahay dhamaasan su-aasha kale maxay tiri iyo luqad markii laga hadlaayo laba arrimood ay u baahan tahay waxaa la yidhahda siyaasad luqadeed language policy la yidhahda af ingiriiska in la helo siyaasad luqadeed siyaasada luqada waxay sheegay maqaamku af soomaaliga leeyahay maqaam waxay leedahay wuxuu leeyahay inuu noqdo luqada officialka waddanka rasmiga waxay sheegaysaa maqaamka kale oo ah inuu yahay luqadda wax lagu barto dalkaas marka siyaasada horta loo baahan yahay language policy arrinta loo loo baahan yahay waxaa waa wax la yidhahda af ingiriiska language plan qorsho waxaa loo baahan yahay iyadan kadib waxaa loo baahan yahay fulin awooda lagu fuliyo siyaasaddii qorshihii kadibna awooddii lagu fuli lahaa marka saddex xeer oo kala duwan waay marka hadda soomaaliya maba ka hadli karta amniya baba qatar ku jira marka ma jirto siyaasada soomaaliya dowladda militariga siyaasaday keentay siyaasaday keentay waxay ahayd soomaaliyeentii systemay keentay in wax lagu barto dalkii af soomaali waxay keentay siyaasad ah in wax lagu barto ma fahamsan tahay laakiin dhinaca kale qaladaada ka dhacay waxay keentay wax la yidhahda assimilation luqada qaarkood ayaa lahjada qaarkood ayaa kor loo dhigay lahjada qaarkoodna waa la iloobay oo lama horumarin xaggaasaa xoogaa dhib ka jiray hadda laakiin waddanka waxaa laloo yahay federaal o galay ma la yaqaano maxay noqon doontaa siyaasadduma waxay noqon doontaa may maxaatiri oo siyaasadda luqadda waddanka allahu yaclam say noqon doonta waxay noqon doontaa sida maxaa waa isheeg svizer oo kale svizer oo aragteen saddex luqadaa looga hadlaa talyaaniya lagu hadlaa waxaa lagu hadlaa marka dad badanaa dibadda kasoo noqon doona maxaay isku afahmi doonaan hadda ani tusaale in siina sweden a dhallinyaro geeyey dhallinyarada ingiriiskan waday oo magaalada birmingham cayaaraan waday markaa meeshii tagnay dhallinyarada ingiriiska way fahmi waayeen kuwii sweden kuwii norway waxaa sheekaysanaya kuwii sweden kuwii norway waa wacay kuwii ingiriiska waa weydiiyey maxayda ku dhacaayeen waxay yidhahdeen annaga nimankaan isma fahmayna norway iyo reer sweden af norway af sweden waa isku dhow yihiin way isfahmayaan annaga laka isolatedana dhibaatooyinkaasaa soo socday aad baad umaqsan tahay yas axmed one question asa waa waktiga waa inaga xarlaya bismi illahi raxmaan raxiim hadalkayga ku celinaya axmedow ma qorihiin kulligood grammar ay qoreen ninkan dictionary u qoray qaamuus soomaaliya qoreen ninka ugu horreeyey oo qaamuus qoro muxuu qoro qaamuuska laba nooca la kala yidhaha kuwa waxaa la yidhaha monolingual monolingual waxa waa erey af soomaali ayaa erey af soomaali kale ku macneynaya kan waa monolingual a la yidhaha maya af soomaaliya waay erey af soomaali erey af soomaaliya ku macneyna monolingual laatiin ku qoreen nooca labaad oo dictionaryada waxaa la yidhaha bilingual ingiriisa waxaa ku macneynaya erey ah erey af soomaali ninkan wuxuu qoray grammar ma qorin yaasin cismaan kenedid wuxuu qoray qaamuus oo monolingual hal luqada soomaaliya erey soomaali erey soomaali lagu macneynaa
لكن كان وحو قري الفهمت قاعدة اللغة الصومالية وقري لكن كان وحو هذا كقولوا ليني عربي إنه هو قرأ إبراهيم حشاري لا الله نحرسه جرامر وقري لكن جرامر كيس ريفرنسي كيس عربي وعي الفهمت هذا لكن شرع وحو قري جرامر صومالي وحو قري فرت اللاتين كنا من سنة عربي حين تنا الصومالي وسمين مركو ويكل الدوين مركا آخر ذا فهمي ذا فقيد وده وعيالات من مين دوبين على فكرة ذاك الدونا نكمل حدها هي عثمانية الوقرة في الصومالي نكمل حدها هي عربا نحن عربا قادنينا مو ربنا باب الصومالي نكمل حدها هي لاتينا قادنينا سجلت ثمان سنة الضوضاء Dinos, Barre, Khalid y Muhammad Haikal. Adiós, gracias.